waqtigu nagu yara kooban yahay marka waan soo koobaya taariifka waa la idin siiyay khubaradeena la fadhida halkan oo idinku celinmaayo horan inaad u garataan baa laga yaabaa waxaan doonayaa inaan ka yara taabto uun baanalka baanalka inuu ka hadlayna waxa weeye soddon sano horumarkii somaliland soddonkii sano ee jirtay ee ka gaadhay tiknolojiyadda oo qabsoomay ahayna hor yaalla ee soddonka sano ama tobanka ama labaatanka sano ee soo socdana inuu qabsoomi doona maxaa ugu weyn marka intaa laga tagana celebratory uu noqon maayo oo dee ismahaadin mayne waxaan isweydiinaynaana maxaa carqalada ah oo hortaagnaa inuu horumarku dheereen waayo maxaa carqalada ah oo laga yaabo iminkana inay sii taagnaadaan waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta oo inuu kusoo noqday doctor cabdiweli soo dhowe wasiir formaadka uu ahaan doonaa baanalkeena inuu ka yara duwanaanayaa kii hore wuxuu noqonayaa shan minit baan siinayaa khubarada halkan inoo fadhida oo aynu kasoo kala dooranay private sectorkii iyo publigiiba marka waxaan kusoo dhoweynayaa maxamuud cabdiraxmaan sida laidiin sheegay waa directorka business developmentka telesom shan minit waqtigan inoo ilaaliyo ayaan ka codsanaya soo dhowo بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد ان عاد بانو سلام يا وسيرك ان كنت سوق مقابل سي كونفرنس كا يو دمان تدوينا كا سو قيب غلي رنتي ان وقتي لي سيحان جيري يو وقتي عيلي غا رنتي نحل كان دلا فديه مانت اد يا اد بوم هاد سنتين ان شان تنبير قيبت وحن قابل سنة يعني بيزنس ديفلوبمنت كاي انترناشنال ريليشن ديفيشن تلسوم او رنتي قيبة فربضانو كريدوان كاميدا قيبت انترنت كا نتوك اوبريشن سنتر كا بيز ابليكيشن ديفلوبمنت كا ان ايو انتركونكشن كا تلسوم ايو وطمد ديو دو دحايا ايان قيبة حسان رنتي كشقية on ka shaqeynaya imika muddo aad waxaan islahay toban sannadood ku dhow kolley missionka telesom runtii ma hubo inaad wada akhrideen laakiin waxa weeyaan waxaa ku qoran purpose-ka ama ujeedada telesom ay leedahay in ay wax ka bedelasho nolol qaabeedka mujtamaca reer somaliland purpose-ka shirkadda waxa weeyaan in runtii enrichment aan ku sameyno nolosha dadka reer Soomaaliland marka runtii aniga meel gaara igaga jirta mar walba aan ka fikirino qaabkii loo horumarin lahaa iyadoona runtii shirkad ahaan si gaara ugula hadlayn laakiin aan ahay qof wadanka u dhashay oo wadanka ku koray marka aad baan idin salaamayaa waxaan maleeyaa shantii bir inaanan qaadan aad baad u mahadsan yahay maxamuud cabdiraxmaan oo waqtiga inoo ilaaliyay saacadda aynu joogno iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa cumar cusmaan taani madaxa ICT-ga ama tiknolojiyadda ee guddida doorashooyinka qaranka shan minit aanay nagu soo kooba dadka yaraysana kaba wacanba بسم الله الرحمن الرحيم مركو هره waxaan halkaan ugu mahadcelinaya wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta waxaan kala halka salaamayaa wasiirka oo inala jooga marti sharafta kale iyo dhammaan ka soo qayb galayaasha ICT-da oo aad maanta maasha Allah aad arkayso su'aasha aynu doonayna ka jawaabno waxaanu ka arkarnaaba maanta shirka aynu fadhino soddonkii sano ee u dambeeyay Soomaaliland maxaa qabsoomay shirka u dambeeyaynu qabanayno ayaabaad arkaysaase dhalinyarta tiknoolojiyada aadka ugu xidhan waxyaalaha ay soo bandhigayaan solutioniska ay keeneen shirkadaha telecommunicationka iyo dhammaan dee muxuu ahaa dhinaca government sectorska waxyaalaha aynu ka gaadhnay ayaa maanta aynu ku arkaynaa inaynu horumar ballaaran ka gaadhin anu waxaan ka socdaa xarunta komishanka doorashooyinka qaranka waxaan u qaabilsanahay qaybtan tiknoolojiyada haddaynu dib ugu noqono Soomaaliland waxay kusoo caanamaashay dimuqraadiyadda oo ay kasoo bilowday ilaa 1990-kii in laysku doorto habab kala duwan oo imika aynu marayno habka u dambeeyay ee casriga ahaa oo ah kan aynu ku dooranayno qofka hal qof iyo codkiisa uu ku dooranayo
أيّ نمر نعيمك ودنيا دي مالها الله ينقط المعمى وفي عن حق الدموجادة وحي على صدر وحي الهجع نعيمك وحي ودم بيان استعمال إن الهجع نروح وهاتكن على شدة هدي عن هي اللي تخبر ما كميشن دول شو إن قرن كوه على أساسي لو بدي يكون وحنا لغة أساسي وحير كيسو يهاي مرغول بالعبليت كلي حير نمبر 91 2020 شقادة قبطان وحويان إني قبطان دورشوينكا دالك كهير قليان دورشوين دورشوينكا سوكالا دورشوينكا مدحتويدا بارلمانكا قوليها ديگانك وحكولي قبطان رفرن مكين لو أضيو حيارك نحوها قونيستاك تبريد سومالان يوحيا لكو سابسان يقاو قابلسان هولاس وحكولي قبطان ديوان قلينت عود بحياشا وحكولي واقان تيجوينكا waxay sameeyaan muxuu aha dadka inay wacyi galiyaan ama ay baraan dhamaan xeerarka iyo hababka loo doorasho iyo loo qabto iyo muxuu aha hababka dadku ay wax u dooranayaan waxay xaliyaan dhamaan waxyaalaha ku saabsan conflictiska iyo wixii ku yimaada doorashooyinka yimaada cabashooyin haday tahay muxuu aha xildhibaano baarlamaan iyo golaha deegaan iyo madaxtooyada iyo dhamaan muxuu aha goobaha inay diyaariyaan systemkii dadku u codin lahayn أنت عمرك خلني ما عنده تكنولوجيا ده نستعمله إمكا سلوشنز كبدنا نكون استعماله حكم ده بايومتريك فوت ريجستريشن أو مركي هراء مادام هو دواعيلين تو أي تهاي كي جوجو هراء يه دورشة لقبتو هراء حلالة إن مركي دواعيليني هراء نقابناي 2005 مر بالقبتي ومت أحد محوها ها تجابه 2008 بالقبتي مت بايومتريك مركا markii ka dambeysay 2016 iyo 17 ayaa diiwaangelintii saxda ahayd biometric technology uu dambeysay isticmaalay oo IRIS isticmaalay IRIS biometric information system ayaa ku sameeyay marka wixii inta ka dambeeyay 2021 wuxuu sii upgrade gareeyay oo waxyaalihii la saalinayay ka baranay 2017 kii ayaa upgrade ku sameeyay oo isbeddel ku sameeyay weli way jiraan caqabado badan oo ino hor yaala oo in doonayna inaan xalino doorashadan imiga soo socota waxaan ku soo kordhinay siduu sheegay maanta gudoomiyaha gudoomiyaha komishanka doorashada qaranka oo ay naga caawiyay xagga financialka Taiwan waxaan ku soo kordhinay inaan sameeyay system IRIS verification system oo markaa qofka halkii markii hore laga dooray oo buugga uu ka codeeyay markuu codeeyay goobta uu qofku imaado oo queue ga soo galo ee doonayo in identify galayo in si automatic loo identify galayo oo just in doon loo saaro kamarada ka bacdina marka qofkii la hubiyo inuu isaga yahay inaan waheyn marka intaas sanadkan lagu soo kordhino insha Allah noo diyaariyaduna insha Allah sanadka dambe wax lagu soo kordhin doonaa inaanu helno systemkii markii machinekii voting ee lagu codeynay marka taasina waa mustaqbal fog waxyaalaha doonayna inaanu helno sabayno aad baad u mahadsan tahay Cumar Ismaan oo aan filayo waqtigii Maxamuud ka tagay inuu soo qaatay waxaan ku soo dhaweynayaa Ibraahim Ciise madaxa shirkadda GeoCell isaguna 5 milyan dinar naga gabadeen barnaamijeenaya oo libaara kuna soo koobo teamka ciwaanka mawduuca aynu ka hadlayno iyo sida private sectorka waliba shirkadda GeoCell oo kale ay horumar uga gaadhay dalka Soomaaliland tiknoolajiyada mahadsan tahay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أد مرنتي دين سلام يا مركوه الرئيسة وحنا نوم هاد نقيا وزارة التكنولوجيا ضع يسكر سينتا وشركة قيمة يقعي على سوق من قابسي وصلنا تكلم بعدين إنه كقيب قلينه رنتي وحيدي تاني با وحيدي وحكم وقت الصومال الآن صدق كيس النظير يقدم بيه وحي قاعد أي شركة القبانية إن لا يسكو كانوا إنت ناقف واللي بدأ يرتقو بضن صدق كسنادات كير مش هو نارك يوم لها إنت وقع رضا بضن لي وانو تراير نهاي مركب واحد كتوصى ساعة دلك جبجي سبينو تكنولوجي أورينتيد وحافك قلاد لوجي قانا وياهاي هدي عن كسر دو هذا شركة تشي صل وشركة كشقين سي صدق هذه النظير يقدم بيه سي إن السومال لانجر سيسو هبك الله يقانا إي جوفرمنت iyo GIS-ka geographic information system si aynu u helno wixii aynu maanta ka hadlinay tirada badnaa ee ahaa
inaynu gaadhno online bank maxaan ku dhahday e-commerce wixii la oran jiray alaab la soo iibsado in guryaha tirada badan laynu dhisanay ee 2 million mararka qaarkood la kala siisto ee haddana aana $10,000 ku amaahan karayn loo sameeyo documentation ama title deed ama certificate of registration waxa la yidhaa si aad wax ugu qaadatay deyn waayo waxa dhacday qof 800,000 guri leh inuu inta bangiga tago $10,000 weydiisto oo la yiraahdo xajiraal inaga ah because bangigi kuma qabo kalsooni shahaadooyinkii bariga hore jiray laakiin waxaan hadda idinku bishaareynaya laga bilaabo October 2019 inay hawshaasi hirgashay oo bangiyadu isticmaalaan oo shahaadadaasi lagu qaadanayo waa arrimihii dhulka markan ka hadlayo waxyaalaha kaleena hadda wadnana wasaaradda tiknoolajiyada inaanu iska kaashanayno ka wada shaqeynayno hirgelinta adreyski ama cinwaanka rasmiga ahaa oo inuu ka baxno caashacanab guriga ka dambeeya iyo guriga geedka dheer la iyo wixii intaynu ka tagno aynu raacno hadda wasaaradda tiknoolajiyada isticmaashay 107 adreyskoogu Abubakar Al-Siddiq Road oo wadadii weynada halbowlaha loo bixiyay xaafada ay ku taalaana tahay 26 of June degmada ay ka sii tahayna la yiraahdo Duriya caasimadiina ku taalo Hargeysa Soomaaliland ay tahay 907015 oo SIP code-ka isticmaalaysa marka inaynu u diyaar garowno oo inuu u talano tiknoolajiyada inuu rabo inaan isticmaalno waxaan ku soo dhawaanayaa maadaama waqtigu yar yahay 5 minute tahay Soomaaliland iyo sodonkii sano ee u dambeeyay waa topic aad u ballaaran una baahan khubara intan ka cilmi badan aniga iyo horta marka laga hadlayo runtii inay isku yimaadaan oo in aad loo sameeyay ay tahay laakiin Soomaaliland waxay gaadhay meel aad iyo aad dunida kale aanay ka gaarin London baan anigu ka shaqeynayo in joogay muddo 17 sanadooda imika la bilaabay waxyaalaha qaar kood Soomaaliland isticmaasho oo waxa kamid ah e-payments ka kamid ah ay isticmaalno waxa kamid ah in dadka reer Soomaaliland qurbaha jooga 1.3 billion meel ay raal lacag ay soo diraan ay through remittance ay soo diraan ay soo mariyaan systematic xawaaladaha jira iyo telefoonada la isku soo haaro anada Afrika maanta telefoon diri kareen oo Ethiopia kugu dhowdahay waxyaalaha la gaaray ba kamid ah laakiin nasiib darro kale jirtay iyaduna internetki waxaan u isticmaalnay inagu youtuber meedan hebel balsido waxa weeyaan tan ay raaxmar ku yiraahdaan uu shidan yahay iyo way shidan tahay iyo halkan bay ka socotaa iyo waxaynu ku soo koobnayo kaliya waxyaalihii raay iska simple ka aha inaanu research hawlihi loo baahnaa tirada badna sameyno de Soomaaliland waxay noqon kartaa oo ay tusaale ka noqon kartaa Estonia dadka dalka la yiraahdo oo maanta in 1991 ka sidee ni qaatay xornimada maantana noqday dalka ugu horeeya ee tiknoolajiyada ku gaaray inay badbaadiyaan 800 oo sanadood oo ka lumay intii ay Ruushka la midowsanaayeen Rwanda oo 1994 kii markay halka Soomaaliland election ka socday ee dagaalamaysay oo dhiga dhagta isku dartay maantana tiknoolajiyadeedu ay tahay halka ugu sareysa waxyaalo farbadan ay u isticmaali karnaa oo runtii aad u tiro badan marka xagga negative-ka uun ayaynaan ka eegin waxaan u jeedaa positive-ka kaliya haga negative kan wuxuu inoo leeyahay runtii society-gi iyo family value-gi ay inanka iyo aabaha iyo inanta iyo islaantu ay wada qadeyn jireen shan toba telefoon bay ku sii kala jeedsanayaan marka taasina waxa weeyaan waxyaalo uu keenay jirta aad baad u mahadsantiin kullay inta dambeyn si wada doona salaam aleykum raxmatullahi wa barakatuh adaa mudan ibraahinow kullay qolada ciradana waad hafartay nin weyn ma tiide khaalid waan dambay siisanaya waxaan u yeerayaa xuseen abdullahi agaasimaha tiknoolajiyada ee Central Bank Somaliland Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wasiirka iyo dhamaanka soo qaybgalayaasha markii hore mar labaad in salaamaya mowduuca runtii 30 sano iyo Somaliland tiknoolajiyada markay ino eegno waa mid aad u ballaaran laakiin waxaan oran karaa sektorada inuu xoogga saarnay muddo 30 sano inuu uga hirgelay waxa ugu muhiimsan dhinaca dhaqaalaha oo aynu financial transaction iskeenu ay noqdeen kuwa casri ah iyo dhinaca identification iska haday tahay tube oo nooc 14ka iyo haday tahay national ID-ga horeynu xaq uga marnay hadii aan ku soo dhawaado banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la aasaasay 1994kii ilaa 2016kii iyo 1900 muddada inta u dhaxaysa bangiga dhexe wuxuu ku shaqeynayay hab money wala ama paperwork ay ku shaqeynayay 2016 bangigu wuxuu qaatay core bank system kaasoo dhamaan operations kiisa dhamo ka dhigay kuwa automatic ama casri ah 2017 bartamihiisi oo ugu waqti sanad ka dambeeyay markii aan hirgelinay core bankiga
waxaan bilownay inaan tijaabino adeeg intiina badan ee dawladdu u shaqeysay ku caan ku ah oo adeegay shilin la yiraahdo oo ah iminka customers-kiisu ugu badan yihiin shaqaalaha dawladda iyadoo xisaabo kala duwan bankiga uu furay ilaa 10,000 oo shaqaala kadib markii uu sanadkii 2020-ka January uu launch gareeyay toban kun shaqaalaha hadeerto oo kala jooga gobolka Marwada Jeex iyo gobolka Laascaanood qaarkoodna ay gobollada kale joogaan laakiin mainly payrollkoodu u yihiin labada gobol waa kuwa ku qaata adeega ay shilin oo ah adeeg u ogolaanaya depositories-ka bankiga Soomaaliland kule ama macaamiisha bankiga dhexe in ay lacagtoodii la baxaan iyagoo isticmaalaya mobile-kooda una wareejisanaya adeegyada SAD iyo e-dahab kolba qofka kii uu diiwaan gashado muddadaasi aan waxyaabihii aan ugu kalifay inaanu adeegga sameyno waxa ugu muhiimsanaa intii nu xusato 2017 waxaanu galnay xaalad exchange rate-ku aad u sarreeyay markii aanu baaris ku sameyno waxaan soo baxday in bil kasta 12 ugu dambeeya ilaa iyo 12 ugu horeeya 20 casho oo ah muqtiga muddada shushaarka la bixinayo oo suuqa aad sare ugu kaco sababtuna waxay ahayd maadaama wadda Kenya dollarized yahay dhammaan shaqaalihii markii mushaarkii loo dhiibo waxa ay si toos ah u geyn jireen suuqyada lacagaha lagu kala beddesho taasina waxay keenay jirtay maadaama demand-kii dollarku sare u kacay in dollarku uu kaco oo qiimaha dollarku sare u kaco exchange-ku taasoo mid ugu kaliftay oo ay iminka haddii aad eegto qofku maalin kasta mushaarkiisa intii uu baahan yahay ayuu la baxaa oo kulba ku siman intii uu doonayo kaas waa qodob kala wada isaguna ugu rixayay markii la diwaan geliyay shaqaalaha dawladda waxa soo baxday shaqaale badan oo aan garanaynin mushaarkii qaataan ba sawtooti waa loo dirayum marka waxay noqotay in shaqaalaha dawladdu ay gartaan wixii qaadanayeen isla markaana laga saaro meesha shaqaalaha daan jiray dijiraan shaqaale gasoo oo aan maxayday maanta aan shaqeynaynin liisaska ku jira haddii aan ku soo dhawaado adeeggan saan u hubino wax weyn waxaan ku xiranahay labada system ee dawladda ee shaqaalaha iyo ka national ID-ga labadu waxay keenaan in qofku magaciisa iyo saxa uu la saxo telefoonka si fiican baan isku maqalnaa connection fiican baan runtii helnaa shirkadaha waliba telecom kuna waa bay ka sii kordhiyeen oo waxay soo galeen inay infrastructure-ka ICT-ga runtii wax weyn ka dhisaan waxoogaa shaqadeedana hasoo yar galaan oo software ahaan ay sameeyaan laakiin runtii infrastructure aan isticmaalno oo lixda gobol ee Soomaaliland runtii iyaga aanu dhexmarnaa marka waa horumar wanaagsan laga gaaray software development industry-ga iyada waxa filayaa waa bilow kulli waxyaalo wanaagsan oo la sameeyay jiraan oo waxba laga taabtay fintech oo kale in lacagihii sida casriga mobile application iska la isugu dirayo oo qof kasta isagoo sidii Caliba ka hadlay mar dhaweeyd xaggan dalkaba ka maqan waa kownadooda xagga ka wataan oo dhammaan shirkadaha bangiyada Soomaaliland ka jira runtii ay u suura geliyeen macaamiishooda sidoo kale waxaa jira application runtii iyaguna dhawaan soo baxay oo hadda oo exhibition booth baan ku leenahay hosta alaab yar oo naga dhinaato xafiis ka dhinay baa runtii markiiba dhaweey la soo booday lacagtiina waxaan ku bixinay mala socotaa mobile money-ga shirkadaha ahna local-ka mar waxa ugu yare la qabtay balse haddana waa bilow oo hadda umay bilow tahay annagu ka shirkad ahaan runtii waxaanu isleenahay haddan tusaale yar oo kooban soo qaato saddex mid bas oran kara waxyaala taabanaya nolosha public-ga Soomaaliland masaa'ibta runtii ugu weyn ee ka jirta ee wax ka qabashada ugu u baahan waxaa ugu horeysa shilalka oo runtii warbixinaha ay soo saaraan wasaaradda gaadiidka ku sheegeen 460,000 in bil walba sanad walba ay ku dhintaan labada cishaba ma qof baa ku dhintabay ay qiyaaseen waxyaalaha ugu weyn ee runtii keenayna waxaa kamida marka wadooyinkii laga tago aqoonta qofka darawalka mar annagu waxaan hagaa kasoo galnay waxaanu proposal u geynay wasaaradda gaadiidka in qofka marka la imtixaamayo
in imtixaan transparent ah oo runtii la isku halayn karo oo qofkan waxa la weydiiyay in uu garanayo marka caalamka standard bay leeyihiin qaabka loo qaado imtixaanaadka computerized weeyaan computerka isaga saxeexa oo isaga saxa oo soo saara markaskii uu qofku uu ku baasiyey intii uu keenay hadduu xitaa su'aal ka keeno waa loo daabacaa su'aal kastuu qalday iyo sida saxdahayd lixdii bilood ee u horreysay boqolkiiba lixdan in ka badan dadku way dhaceen dadkii galay waxa ay xataa tagtay in waxyaalo fara badan oo runtii ay kaga baxsan karayaan dadku inay tagaan oo ay xataa ay wax ka soo bedelaan national ID gooda passportradooda information ka soo bedelaan si loo dhaafiyo imtixaanka oo qofku liisan dal kale uu la yimaado marka runtii systemkan uu sameeyay wax weyn buu ka taray haddii weliba sidaa lagu sii wadana qayb weyn buu runtii ka tarayaa inay soo baxaan darawallo aqoon u leh waxaana sheegaya waayo qof markuu imtixaan ku dhaco buug buu ku noqdaa buuggaasay markaa uu soo akhristaa calaamadaha iyo waxyaalaha uu sameynayay iyo magarata mara qof aana u bilaabnay weliba qaladaadka de shilalka marka baadhitaanada lasoo saaro runtii waa wax ay taas un keentay qodobka saddexaad kole balaa ka gaadhsiimaya miduu maan ku daray kolley shirkii hore aanu aada uga hadalnay balse waa masiibo aan weli hadhin oo COVID-19 waxaa pandemica caalamka ku xabsaday technologyadu waa wixii runtii ama software development industry-gu waa wixii runtii lagula dagaalamay ee aada lagula tacaalay baad odhan kartaa annagu waxaan ka qayb qaadanay in qaranka ama wasaaradda caafimaadka inaan dhammaan efforts-keedii technology-ga la xidhiiray ee siiba software-ka la xidhiiray inaanu u daboolnay waxaan xasuustaa waxaanu shirkad ahaan aanu committee-ga emergency-ga qaranka ayaanu la talin siin jirnay inaan soo jeedinay shir ka mid a shirarka May 2020 ahayd baan filaya nuri dhowaan marka diyaaradaha la furo waxaa loo baahan doonaa qofkii in xanuunkii la weydiiyo ma lagaa baadhay maad jawaabtaadi maxay noqotay marka innagana sideenii baynu case-keenu unique u yahay waraaqiheenu baasboradeeni baa la diidan yahay de statuskeenu o dhan baaba ma garatay aan ahayn mid jira marka ayaan soo jeedinaya nin ka mid a shirka yidhi warbasibadan u ilahay naga saaro sidna diyaaradaad ka sheekeynaysaan marka waxaan runtii aanu sameynay system lagu daabaco BCR-ka oo QR code-kiisii leh land image-kiisu ka diiwaan gashan yahay badi intaynu la leenahay xidheedh maantana alxamdulilah waraaq kasta 2021-ka oo ramadaantii runtii xaramka ku xidhnaa baan BCR test-kii aanu sameynay tuwanigii runtii aanu ku cimraysanay iyadoo restriction-ka caalamka waddamada kala saaran uu aada weynaa ayaanu kii somaliland ku tagnay hadda dad badan oo uu pandemic xaggan ugu dhacay baa jiray oo ingiriiska shaqaysanayay kuwait ka shaqaysanayay australia ka shaqaysanayay oo vaccination laga dalbaday vaccination waraaqihii standardkan imika la qaatay hubinta mid markaa waafaqsan baan runtii isagana u sameynay ibrahim baaba ka mid ahaaba filaya qolooyinkii ku cumraysta isagoo ku xaniiban dubay runtii wasaaradda la soo xidheelay marka qayb weyn bay ka qaadatay lakiin waa bilowun runtii waa bilowun oo u baahan kolleydeen istaraatiijiyad iyo markaaaad umahadsan tahay khaalid waxaynu ugu egeli doonaa su-aalaha mar hadday khubaradii wada hadleen idinkuna isbarateen mawduucana aad ka yara fekerteen oo aad curiseen kolley waxyaaba aan gale aad kaga soo wareegi kartaan su-aalaha horta marka hore idiin bilaaba anugu ibraahimna aan weydiiyey mikrofoonka igu dhiib ibraahim waa su-aasha kubaba qoran ciwaankeenna bal inagoo aan gale badan ka istaagayna maxaa somalilan 30 sano u qabsoomay inta kale 30 sano miyaa laisku wada qaadi karaa oo mabaakajahaan baynu eegaynaa mise waxaynu eegi karnaa sagaashamaadkii labadii kun iyo tobanadii wixii ka dambeeyey bal maxaa inoo qabsoomay adigoo ka eegaya dhinaca weliba technologiyada aad ku takhasuska ku leedahay inoo soo kobna 2 minit bismillahi raxmaan raxiim waqtigoo inagu yar darteed waa tii aynu ka hadalnayo 30 sanadood ee u dambeeyey somalilan jirtay oo dad tiro badan oo halkan joogaayna waqtigaa dhalanba maanta joogaanoo iyagu curayayaalka yihiin technologiyada ayaa horta kow ka ah waxaa kaloo jirta xagga telecommunicationka marka loo eego private-ka ah inaynu ka gaadhnay heer aada u wanaagsan oo qurux badan oo fiican
ولو مانت أدل لغة هاد لي regulations كي حيرك يلالي لها إن يدونا إن يولي دمانت هاي أي تكنولوجيا دو ودبرانت هاي ماركرين على جايعه وعيالها كليش روح كم إذا أي تكنولوجيا دا أنا يقارن وهم كتصالحها نصاقاتها ما دام قارن أي ويدي نظام كن شيء يسكت أقرشين تمجالوين ككوس حبسان ده أفريق دنيا ده هو كسبية يارتا 90 جيب قبل لوسو ده أي أفريقيا كنريكا يمدو أي وضمة يستعملان مجال ده هرجي سوى دركتينه ترافيك بينه كلنا صبحي هل مليون قفنا ويكونوا ليين يبرد وتقولنا وينو لنا واحد يبتاعك هنا وقرش حمد الشرتاء طالع إيمان هسا حتى إيمك التكنولوجيا ده عصري وعيالها حكتر سوى حكم إذا قرشها مجال ده يسبدل كويلنا يو ترينكو هالكو مرايو ترانسبوتيشن كسي نقلنا يان سفاردو هالكي تيجي يان إن إندستريال سونيس كهالكو إيمان يو يعني وحيد لشان قاعد يورداني إن النقطة تماطو أرين تكلم قيمة على صوت نقص ندود شري وهذاني سومن لان رمتي شري لهينا وحكم إذا أرين تا ريميتان سجا أما لعجاه بدك صوت رأ وإنه إلا حتى دقالهان كذي بيجي نكحرني هاي ما دام عندك على بدن عوامي سومن لان كهلين برشت كعيسان نتقيس ما يسا وون بليون إن كود الدو تذكرير سومن لان قربه يجوعا أي صوت درانو جور جوري والبا وطابته أما شامع عدول بلقى صبحيه تانا وحلا صامري يا هباب كاسي إما كا شريء تاجن هل بقى شرتاء تولدو إما كوين نجم بلوناي عبد ولي وكوه جامين يا رنتن إيجو في منطقة مركز نقطة تولدو واحد مودا إنا يدتكي يدولدي كل بديين دتكي واحد هذا الربان إنا يكوه هلان إذا يجو قصيدة ونخسا بدن الله بقبطه إما كتصالحان مركي أرمانتي دويد عمره ده سميسيني وزارة الحج كان في سيدة ويديستي محاكو العضايي سعودية مركب بوحيي وحيي ودوه ذا قليا شان دقيقة كدب في سيدة ويي صار دعضا إنك تهين نولي ورقات بقى لغو سيدة ايربوت كان اللي تهيجي وحنو بحانا مركا إنا إنو إيادي او immigration officer كتشوغا قاطو وحوي وحيالها هاد تشريه وسيستم كانو سماينا وهو ذا دميس تريني هاي وحا جرتو تسالعان نو ساق هذا نينا دولة دهوسي هرقيسي إنا النقطي دولة دهوسي قرى أما institution دولة ديد استعمال e-government كرسمي قاعة استعمال شا صوت كوريا أما جبان لكن واحد تاقيني يدولا لكن نسيب دروين باتشاقو حلقا يابا مارك قاركو دين تدوين دويتي سيناد كو تراتات كشقالي كشقية أما كتيرك ورم واحد اللي يديسو كردية وار كمبيوتر يو وحفرها لقا قرقراع يانا لوكينا يو أي تاقين حلقي بقول كي بس قالي اللحدن دقلقو قي بالليها وكردية oo ay u baahan yihiin oo time kale saaso bridge la sameeyay iyo xaalad badan la qaban karo laga taray marka inahaas aan odan lahaa laakiin sodanka sanadood aanu tan ku haystaa wax weeye Soomaaliland technology-yada mid weyn ka sameeynaa xaqi research-ka iyo horumarinta iyo aqoonta jaamacadeena intaas qof ba ka soo qalin jabiya waa inaynu u leexino dhalinyarta soo koraysay aqoonta baranaysa inaynu technology-yada uga faa'iideysano habka horumarka ee aynaan ku koobinun reebal ba maanta ay ugu jawaab علي عمر باي عايي إن أنت هسي أي كقرط أي كسي برا ترنتي واد ما أنت أبدا ما أنت واس وحي كسي حرنت هاي سؤال شيء إذا الله بعد عنو صعدة محا عقب ده هرتاجن ومحي أما هرتاجنا إن تكنولوجيكال ترانسفورميشن كي سومالي لانك سعودي صدق حسنو عقب ده هرتاجنا محي هاي ولي مية تيران عقب ده عصب مية صباحين وحنا ندور هنا إن إسمان عمر إسمان تاني هنا مركن وليمة een wad baan santay een way jiraan mar walba caqabado badan oo hortaagan waliba gaar ahaan een dadweynuhu way dadaaleen dawladduna way dadaalayso si fiican bay u wada hawla laakiin maadaama dhaqaale badan aynaan inta badan hayn waxa horta ugu muhiimsan in technology kasta iyo horumar kasta la sameeyayba in xeerarkii iyo shuruucihii een loo isticmaal laha ama dadka loo kala xadin laha in horta marka hore la dhifalo qoreyo la sameeyo research la sameeyo oo la eego marka waxyaalaha faa'iidooyinku leeyihiin shuruucaha marka la sameeyo inta badan waa in lagu sameeyaa facts ama research inta la sameeyo ama study la sameeyo marka ka bacdina marka shuruucaha marka la hirgeliyo dhaqaalihii iyo budgetkii iyo sidii loo hirgelin lahaa loo sameeyo oo la hirgeliyo imiga tusaale ahaan oo kale issuing kaas oo kale bangiga kale waa waxa aad u fiican oo aad anigu laftayda ba saacadaha dambe yaa mar qaar ku isticmaalaa bangiga Soomaaliland laakiin yaan isticmaalaya waxaan isticmaalaya shirkad private oo ay dahab ama ayaa ama tala Soomaaliya isticmaalaysa waxa wanaagsan inay halka halkeedina ay dawladdu yeelato oo communication iyo bangiyo xarumiye bangiyada waa very simple ay sameeyso la sameeyo ka bacdi marka dadweynuhu ay easy access u helaan in access kareeyaan
maadaama dawladdu tahay mar walba wax ummad oo dhan uga mas'uula dhinac kastaba oo muxuu ahaa mas'uuliyadda dee xaq dhaqaale xaq amni xaq kastaba marka waxaan insha allah way jira caqabado badan xaqa shaqo abuurkana inaynu ka fikirno sidii aynu u gaarsiin lahayn muxuu ahaa dhalinyartan oo kale loo jihayn lahaa oo outsourcingka imika shirkado badan oo freelanceka ku shaqaysta baa jira sidii loogu fududeyn lahaa inay bangiyada xagga lacagta oo kale waxyaalaha caqabadaha ka taagan inanka hadduu imika online shaqo ku helo waxa oo bandhigo oo websaydada iska diiwaan geliyo waxa iyaduna jirta meesha lacagta loo soo marin lahaa oo iyaduna caqabadaha jira oo inaanu bangiyada adduunka sisi aynu ku xilmi lahayn iyada lafteeda oo dhinac walba dee technologiyada qayb qaadanaysa runtii wasaaradda technologigu afartii sane u dambeeyey waxa aad u weyno tallaabo aada u weyno ayay qaadeen waa waxna garanaysaa in inkastoo shaqadoodii ay tahay haddana lagu mahadiyo oo thank you la yidhaaha way u mahadsanyihiin wixii kala jirana dee in shirar noocan oo kale in la joogteeyo lagu falanqeeyo kabacdina markaa la soo muxuu ahaa wixii xalal la sameeyo mahadsanta aad buu mahadsan yahay cumar cismaan taani waxaan doonayaa in su-aalaha weli weyman maayo su-aalaha ay hadhay laakiin lasii diyaar garoobo oo microfone labada dhinacba laynoo dhigo si aan waqti badan aanu inagaga lumin su-aashan waxaan doonayaa inaan maxamuud cabdiraxmaan oo ah directorka business developmentka telesom aan weydiiyo ibraahim wuxuu ka dhawaajiyey sacuudi arabiya wasaaradda xajka sacuudi arabiya waxa weeye wadamada iminka shantii sane u dambeeyey xawaaraha wareerka ah xagga e governmentka iyo teknolojiyadda hore ugu kacday laakiin waa waddan inaga qaniyeysan oo aanan u malayn inay profile la mid leeyihiin marka tusaalayaal taloo ma jiraan waddamo inala profile oo aynu kaga dayan karno bal waxyaabaha aynu hadhayn inagoyna sidoodoo kale inaynu noqono bismillaahi raxmaan raxiim cabdifataax waan kala noqonayaa shanteedii mir intii iga harsanayd oo ciidankii kale way iga wada dheeraadeen oo hadalkii way dhaafiyeen intii runtii ay ahayd marka somaliland soddonkii sannadood ee lasoo dhaafay halkii aynu marnayna runtii waa arrin aada u ballaaran oo aan dee shirkan oo keliyat ama banal iskaashikan lagaga soo koobi karayn halkanna waxaa fadhiya dee xasan oo macalin iyo odayadii baa fadhiya oo aasaasay oo qeyb ka ahaa bilowgii runtii communicationka somaliland marka inaan anigu ka hadlaa dee waa yar ka yar khajilayaayo mardhowid baan halkaa ku sheekaysanaynay qaababkii loo geliyay iyo serveyga loo sameynay waxaan runtii rabaa inaan yaro highlight gareeyo oon su-aashaadii hore ku yaro noqdo oo ahayd 91-kii somaliland xaggay taagnayd marka waxaan xasuustaa halkan beer aan ku lahayn beerta sayidka agteeda geed cambalaf oo midha yaro loodhan jiro ku yaalay intaan fuulay oon isiri malaa culayskii horaata ayaan ka soo dhaca deetana dhulkaan ku dhacay dhulka markaan ku dhacay waan dhaqaaqi kari waayo aan socon kari waayey markaan socon kari waayey nin geed hoostiis ka jiifa ayaan u yahaa saa wariyaha waa balkaalayniyow anoo kici karla sanka war waxaad samaysaa maqaaxidii halkaa tagoo waxaad tiraa war mid ina hebel hebela ayaa halkaa ku jabee balkaalayo soo qaada markaa dee telefon ma jirin miinis kaloo isgaarsiini ma jirin caafimaadka iska daa hadalkii saddex bilood ayaan guri jiifay marka maalinta waxaa ka midna bankiga dhexe ee central bank ayaa lacag la keenay lacagtaa la keenay kaaraa lagu ilaalinaya maalinta nabadgelyana iyaduna meesha may jirin waxaa kaloo xusid midan wax la yidhaha waxbarasho may jirin badankeedu marka la tiriyo marka laga reebo malcamada qur-aanka oo runtii dee waxoogay markaa jiray infrastructureka telecommunicationkuna wuxuu ahaa dee zero buu ahaa runtii oo telefonka waxaa loo tegi jiray jabuuti iyo waxaa loo tegi jiray ethoobiya si telefon aad ugu dirta anaaba qeyb ka ahaayo dir dhaba u tegay si aan telefon ugu diro inaan walaalinayo kanada joogay waa arbal waxay soo dir marka runtii dee dhallinyarada iminka joogtaa ma ka fikiri karayaan waddankan oo bilaa telefona oo bilaa internet-a kayga yar baa ku yidhaahdaa sideed internet la-aan u nooleydeen waddanka berigii hore marka halkaasay taagnayd kadib waxaa la keenay wixii la odhan jiray analog baa la keenay first generationkii baa inoo yimid
waxa bilaabmay in taleefannadii la sameeyay iyadoo runtii waa aad qaali u yahay. Kadib waxay noogu xigay 99-kii markii la keenay second generation-ka ay Telecom keentay runtii. Waxa xusid mudan runtii in isla waqtiyada la keenay wixii narrow broadband-ka la yiraahdo ee ah dial-up-ka aanu naqaanay internet-kii dial-up-ka. Marka guddoomiyaha shirkadda Telecom Cabdikariin Maxamed baa ka warraba wuxuu yidhi waxaanu tagnay Dubai. Dabeetana shirkad baanu tagnay capacity internet inaan ka qaadano. Si uu imisa doonaysa. Sayruul 64 kilobits per second. Dadan ninku wuxuu qoslay inta meel farta ku fiiqay wuxuu yidhi bal meherada ayar ma aragtaa ha waxa haysta inta soo MB ay haysta. Waa halkay taagneen 2007 kii aan anigu wadanka yimi intan kab markii aan ka baxay kadib aan ku soo noqday. Markaan soo noqday markaa waxaan u yimi iyadoo 12 MB ay Telecom wadan koodan u haysto. 12 MB markaas la kordhinayo content MB laga dhigay kadibna 100 MB la gaarsiiyay maalin baan wax ku dareenay runtii. Waxa kadib la launch gareeyay mobile money-ga 2009-kii. 2009-kii markii mobile money-ga la launch gareeyay waxa deebariga hore ee dawladdi hore runtii may jirin wasaaradu ma lahayn xafiisadan wanaagsan iyo meelahan cusub ee runtii dad ku qaablaan. Taana qolayaan shirkadaha loo imi jiray balkaale ay ku naga yar qaabilanay oo noo yimiye donors iyo xiyaaba qaar kamid oo Yurubiyana noo yimi markay noo yimaadeen ayaa waxaan ka sheekeynay mobile baniga farxad ay ugu haysay marka waayo branch badan ma lahayn financial institutions keen wuxuu haatee bagiga dhexeyas oo Hargeysa ku yaala laakiin gobolada iyo meel kale uu lahaamay jiray kadib waxaynu bilownay in mobile money-ga lagu isticmaali karo meel walba qofkii smartphone haystay qofkii feature phone haystay labadaba uu isticmaali karo danka hadalkii haystay ki haysta smartphone-ka labadaba markaas aanu farxsan baayd wallahi farxadii inantayda curad waxay igu xigtay in mobile money-ga waayo qurbahan soo yara maray oo xarkay kaadhada isticmaalayaan oo markad meel wax ka cuntaba kaadhkii yara diibayso kaadhkii la marinayo inana mobile-keena waa ku filan haday wax kugu yara go'aanadana saar hebelow abliyo inkastoo markaaga soo gaarsiinay marka oo ahayd runtii wax aad loogu leeyso waan baliyeeyo lagu farxo waxaynu sameeynay de wax runtii ka duwan waxyaabaha ay sameeyaan wadamo badan oo inaga horumarsan marka ka laga tago 2010-kii meelaha waxaan launch gareen wixii loo oran jiray third generation mobile taas oo keentay in geed walba bergii hore fixed network been naqaano fixed broadband kan naqaan in marka geed walba uu qofku mobile-kiisa la tagi karo wax ku baari karo ama wax ku akhri karo marka raaliga noqdo sawir baan rabaynaa yar tu soo heerarkii kala duwanaayeen soo marnay waqtiga aan soo marnay 2016-kii waxaan launch gareen wixii loo oran jiray runtii wixii loo oran jiray fourth generation GSM-ka waxa ku xigay fiber to the x Telecom may launch gareen fiber laakiin aniga farxad baa yahay cid kasto launch gareysa oo guri kasta in la keenin karo fiber to the home fiber to the cab waxyaabaha soo dhan runtii farxad iyo wax wadan soo kordhay ay noo ahayd wax cid gaar runtii leedahayna ma ahayn kadib waxaan hasuustaa 2017-kii halkan aan ku furnay xaflad aan kaga hadlayno cloud services-ki oo ah in halkan aad u hargeysa jooga infrastructure as a service aad ka helayso inaad ka helayso platform as a service aad ka helayso waxaan ilaahdan software as a service aad hargeysa aad u jooga aad ka heli kareyso waxay noogu xigay expansion-iska aan ku sameeyno imika ka hadlayno ah in API loo sameeyo enterprise customers-ka kii hore lagaga hadlay oo enterprise customers-ki API loo sameeyo oo ku xir karayo payment platform-ki imiga TV-ga astaan leedahay waan anigu customer-ka u ah markiiba waxaan lacagta markan bay geeray isla markiiba uu soo akhriyaa kadibna anigu meesha fadhiya la soo deynaya channel-ki oo markiiba uu shaqeynaya waxa kale inuu introduce gareeyay application sida waafiga oo kale oo ku allow gareynaya finance kaagi taleefankaagi sms kaagi
intaba inu hal meel isugu ka wada keen karo oo ka isticmaali kareysa waxaan noqonay wadamada kuwa ugu koowaad ee ugu horeeyay mobile exchange adigoo mobile-kaaga fadhiya adoon meelba u bixin aad lacagtaada kala sarifanayso runtii waxaan soo farabadan soo marnay raaliiga noqo waqtigii baan kaga qaatay challenge-ka uun baan hal wax ka oran lahaa waxay nagu keenay COVID-19 wuu ina qaawiyay wuxuu kala soo saaray inaynu dabaqada ku kala noona waxaa jira intaasoo public schools oo aanu leenahay ayaan connectivity haysan kuwii private-ka ahaa waxay markiiba heleen inay Google Classrooms-ka isticmaali kareen caruurtooda wax baran karayso wasaaraddu waxay sheegtay waxbarashadu in 500 oo kun oo arday wax ka dhigata meesha dadka ayaa mas'uuliyadooda iyo responsibility-gooda iska leh meesha kala tagay waxa lagu tartamay waa halkeen laakiin danta guud waa sidii ay Soomaaliland runtii u horumari lahayd ay ka mid ahayd marka aan taan wadamada kale ka hadlaa kayaan kan dii raali ahow aad buu maxamuud cabdiraxmaan u maadsanayay dareenka uu soo gudbiyay oo waliba horumarka markuu ka hadlayay tiknoolajiyada Soomaaliland gaaray aan shirkadiisa oo isagoo Telecom ka socda aan ku istaagine shirkadii kale xaqooda siiyay ninkuna hadduu khabiiriyo oo fadhiyo baa waxa wacan inuu dadka oo dhan wada qiro ku maadsan yahay imika waxaan doonayaa in aan su'aalo hadii fursad laba ama saddex su'aalood inta salaada ka horeysa السلام عليكم مقعي وحوي نسر مصطفى حسن وحنا ارديت هدا كان جيبسي جامعه عمود 2021 او هدا شقرايسه waxaan weydiinay dhamaan shirkadaha technology-ga maxaad u soo bandhigi laadihiin maxayd ay fursadaha idinka banaan jaalisada banaan saan ku noogu faa'iideysano maasantiin hadaan mudan su'aal labaad igu dhan xamilow aan su'aal soo raay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد مقعي عبد الفتاح بن عبدي ارددي جامعه ال امريكان يونيفرسيتي بورماد قيب باتشي كوبات رنتي وحان جعلهاي ان بكنا وحان كميدهاي بهدا ارديد الهنديه جوكتا سؤالش ولا اقول سؤالش ها فضلا وحان ولا دوني سؤالش ان دوني اي فيزا ام اي جوفرمنت وحيالها ايا ما دام عن ناشونال اي دي جينا amba wuxuu doon noqoto government ka noqoto ayaa system kaasi naga caawinaya naga liftigana Soomaaliland aan maxaa su'aash ku jiraa e visa waxyaalaha aad kala baahan yahay wuxuu Khalid oo kale wuxuu ka dhawaajiyay su'aashu socota Khalid ku socota e visa for example qof imbaka dibta badan waxa keena dadku markay imanayaan ka imanayaan wadanada Asia oo kale ambaadada doonisid wuxuu qofku u baahan yahay inuu qof u keenay karayo Soomaaliland male wax aan amti meel laga qaadan karo waxa aan isku soo shaqo maasa soo shaqo aan doonayo cid si loo caawin laa aan labada su'aalood Khalid baan su'aasha u dambaysay oo ku carabaabay aan u dhiibayaa وسالوا ما هذا انا اراق السفر على هذا سؤال شيء هو انت انا دبي خالد كوديبيا انا ضل انا كعرب هذه استاذ وفرديو اي سن وحي انت حنا ودي سافل اني محافر سيدي كبرى ها وسو بدي قويدين
jawaab dheer bay noqonaysaa, laakiin waxaan ku sheegayaa annaga hal position oo imika programmer aan u baahannay runtii. Programmer aan u baahannay oo xayeysiiskiisa aan sii daynaba. Dad programmer tahay ama coder waan soo dhaweyn. Haddaanu qaadanayna. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Inantaasi si fiican oo dhiiran bay u hadasho, weliba hablaha in la dhiirigeliyo xagga shaqada tiknoolojiyadda. Waayo waxaan arkayay maanta hable injineera noqday oo electricity-ga ka hadlaya. Raggii waxa weeye waxa lagu hayaa culays badan. Arrintaadaasi waa arrin jirta, qarankana ka jirta. Waxaana loo baahan yahay shirkadaha ama annaga ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan in lasoo bandhigo oo ay dadku xirfadooda iyo aqoontooda iyo maskaxdooda iyo waxa ay dadka kala dheer yihiin ku soo bandhigaan iyadoon loo eegayn shaarka dadka aynu u xidhno. Waxaa lagu odhanayaa mararka qaarkood ka daayo halkan aynu ku yar darna ee waxa ka maqan reequdhace ama kan kalaa ku samaysana ka daa. Waar shan isku mid ee ha wada qaataan shaqada ee fursadahaasi in la dhiirigeliyaan waan qabaa. Waana mid runtii maskaxdeeda ka guuxaysa. Wasaaradda hadda shaqada iyo shaqaalayntuna waxaad moodaa inay shaqadaasi runtii dhiirigelinayso oo ay boolasi ka soo saarayso jirta. Anna waan idinla qabaa. Hablahana waxay ka yihiin awalan number one in lagu dhiirigeliyo hawsha la qabto si looga badbaado xayndaabyada. Haddii ay shaqa naga banaanaatana Khaalid wuu iga brief gareeyay, waa nin geesi buu iga yahay. Oo nimanka ballan qaado Soomaaliland oo dhan kutaba soconaysa inantii ka soo qalin jabisay jaamacaddii ee berigii shaqada u diiday. Waxaad ugu diiday baanu garanaynaa la odhanaya. Marka waan soo xayeysiinaynaa ilaa insha Allah wixii baado waana dalbanaysaa insha Allah waan helaysaa shaqo. Su'aal baan hal su'aal oo dambe xaggan weliba inaad is siisaa ma jeclaa? Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu Cabdiqaadir Walaahan Aadan. Su'aashaydu way dheer tahay. Haddii loo dul qaadanayo waqti hal isiiyo, waxa laga soo xaqiijiyay. Hal minute dalaysa. Way dheer tahay. Hal minute hadaad hayso, waa hal minute waqti badan. Clarification kale may u baahan. Salaad baynu gaadhaynaa. Salaadii baa imkan ugu socota. Waa yeyna tii ugu dhiib. Baana hal minute hadlaynay. Su'aashaada ka jawaabaya sidoo kale. Hadaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu Cabdiraxmaan Muumin. Su'aashaydu aniga waxay la xidhiidhaa commissioner-ka halka barnaamijkii biometric voting-ka. Inta badan biometric-ka waxaa naqaanaa saddex qaybood buu maraa, waa enrollment, storage iyo comparison. Waxaa lagu guuleystay in la sameeyey enrollment-kii oo xogtii la diiwaangeliyey, storage-kiina way inoo yaalaan, laakiin nidaamka ilaa hadda aan fulin waxa weeyaan comparison. Sababta waxaan ayaan u samaysanayna waxay ahayd inuu double voting-ka inaga ilaaliyo. Si aan ognahay doorashadii iminka golaha baarlamaanka isku sidkan ee dhacday, waxaa jiray dad laba jeer codeeyay. Waxaa kaloo jiray dad time badan oo manuelka buug baa la iska baaday. Waxaa uga qorshaysan inaanay saasi dhicin doorashada. Waxaa soo gaadhay gudoomiyuhu maanta uu ka hadlay, Cumar Rama Kadiwad uu ka hadlay, laakiin fursadaan siinay Cumar uu soo koobaday. Wuu mahadsan yahay. Comparison-ka waa tan iminka sheegay. Doonaynay inaan ku sameyno doorashooyinka soo socda. Manuelka iyo buugga dheer ee qofka laga baadhayay, haddii aad walaalka u eegtay lafteeda ay suurtagelisay inaad inamadaanba hablaha jiriso tiraahdo waa anigii qofkani, adigoo magacii walaalka iyo sawirkii walaalka ku xaadiraya. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha doonaynay iminka in la eliminate gareeyo oo laga saaro meesha. Wayna noo suurta gashay tijaabooyinka waanu sameynay, wayna tijaabooyin macquula marka welibana waxaanu ku sameynaynaa maaha online. Daatadu waa storageda ku kooban sidii buuggii oo kale, buuggii intii ku jirtay buugga goobta la geynayay ayaa iyadoo kombyuutarka ku jirta la keenayaa. Qofkii markaa waxaa la compare garanayaa indhaha ku jira meesha goobta ku jira inuu qofkani indhihiisi yahay ayuu comparison sameynaya. Marka waad mahadsan tahay, saasaan ku xalinaynaa waxa halkii noqday. Waana xal iminka la gaaray oo doorashada iminka soo socota insha Allah la doonayo in la hirgeliyo. Mahadsanid waqtigii salaada oo soo dhow. Waxaan doonayaa hal su'aal inaan su'aasha ugu dambeysa way farweera halkayn u soconaa. Soddonkaasna waan soo aragnay, soddonkaama labaatankaama soddonkane dambe socda. Maxaa fursada yaalla, maxaa caqabada yaalla? Waxaan u dhiibayaa mikrofoonka Xuseen Cabdilaahi oo ah agaasimaha waaxda ICT-ga.
بسم الله الرحمن الرحيم إنكو إيجينا صدن كي هوري التغي سين وصو كبع عينو السمعيني وحقا با صدن كسو سلامة كان كيغا حقا فينتاك إنينو غاري دونو ديجيتال بانك دامي استيران وقفكو ووذي دونو إنو سوغو موبيل كيس استعمال ايا وقادن كر الدين وهدير هبين كده اللي هي investment سمعين كرو وحيوا بدن ايو قصور تقام يسوغو موبيل كسو سعاد طبان كسانين سو سعاد sidoo kale waxaan jeenayaa hadii uu noo hirgalo adeegan sheeginaa maxaa de national payment iga in dhamaan waxa noo dhabay meelkii aad isku noqdaan qofkuna haduu meel diin ka qaato aanay suurta gelin uu meel labaad diin ka qaato isagoo shuruudo buuxiyo mooyaan marka waxaan rajaynayaa sidoo kale soo socda Soomaaliland in leader ka noqoto wadamada East Africa iminka wadamada East Africa waxa ugu horeeya wadanka Rwanda marka la eego network readiness and readiness ka indaga ska marka leego wadanka ugu horeeya low income ka waa Rwanda en waxaan qaba halka Rwanda oo qabsan kareyna oo runtii markaan indaga ska eegto waa inaan kula jirinuune hadii waxa ay qaar kood ay noo qiimeeyo waa inuu ka horumar laa salaar gaab hadan siyo wadanka Estonia laba shay buu ku horumaraa leedahay marka xagga technology transformation kisa leeyahay mid waa digital identity ga midna waxa weeyaan inuu sameeyay interoperability ga waad uu ka dhigay oo ega sirro wax la sameeyay wana dhamaan system iska la isticmaalo kuwa dawladda iyo kuwa private kuwa ay iskeli karaan soo marka waxa weeyaan taa macnaheedu wuxuu noqonayaa in qofku haduu doono inuu saad furto in laga soo jeegareen karo server key national id ga laga soo jeegareen karo qofki hadii uu doonayo inuu voting right ka la siiyo voting card ka la siiyo in national id ga laga soo jeegareeyo markii soo qofka national aan bawaadin ahayn aanu qaadanin voting key in hawlaha soo dhameeyo isku meel kaliya ay ka dhacaan load data center u furan ee isla markaana integration la wada sameyn karaan systemyada jira ee bayga iyo fadkuba hawshaasi waxaan qabaa hadii aan hawshaasi sameeyay inuu wax badan aynu ku dhaafi karno wadamada East Africa waana inuu diyaarsanahay inuu noqono wadanka koobaad ee East Africa inuu ka riixan halka Rwanda ee joogto maanta insha Allah aad u mahadsan yahay Hussein panelkeenu saasu ku dhanyahay